qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar isbeddey qurux mar kasta miraayo wadan jirtay oo isfiirin jirtay dhigi jirtay aad u qurxanahay. Waxay lahayd saddex saaxiibay lahayd ay dareensanayd inay iyada ka qurxan tahay ama ka xoolo badan tahay ama ka nasab fiican tahay. Jaamacadii wada dhigan jireen gabadhaa marka wiilasha way ka daba ordi jireen, aadaa laga daba ordi jiray. Gabadhaas iyo gabdhaha saaxiibadeeda halkay ku dambayn doonaan? maxaana ku dhici doono? فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لا إله ترسي جعلني ولا دونك أتك جوكتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمع أول بإيه قصة عصر ولا إله القصة ذي أنا ما أنت وحيقو صابصنت هاي كبر إلهي قروح سي لكن دين تي دوايرات حجاب في عنا ميسن قادن جرين وحي صاحب لهات سدح كبر ولكن si fiican oo diinta yaqaano, akhlaaq fiican leh, xijaabta gabadha naftirkeeda akhlaaqdeeda ma xuma laakiin diinteeda yar oo diin si fiican uma taqaano, xijaabkeedana waa yaryahay. Waxay lahayd marka saddex gabar laakiin oo saddex gabar oo diin iyo wanaag leh oo aamusan ayay lahayd. Iskuulka high schoolay wada dhigan jireen. High schoolka markay wada dhameeyeen waxay go'aansadeen kulligood inay hal jaamaca galaan oo hal major ay wada qaataan. Waa socdeen gabadha jaamacada la bilaabay. saddexdii gabar kala xoogo waa gabdho xishoodo oo waxay iska ilaaliyaan marka nimanka iyo ikhtilaadka iyo hadalka badan saaxib saaxibka oo iska ilaaliyan boyfriendka waa iska ilaaliyaan. Gabadhan laakiin aadi u furfurneed ilaa xad qof walba ay la sheekaysanayso. wiilasha waxay bilaabeen marka gabadha in leyn loo soo galo maalin qof rabo inuu la hadlo qalin maha meel wax waa qisan karna meesha mooda aadi karna iyadana she wants you know hayi wax walba hayi. Markii dambe gabadhii waa asxaab badan yeelatay, wiilasha dhan leena loo soo waday, gabdhihii kale laakiin waa is ilaaliyeen ayaga oo xuduudkoodii ilaaliyeen. Gabar waaye, muslimad waaye, wixii loo ogolo qofkii rabay inaa la sheekaysto xalaal ha ku yimaado, laakiin soo bax waa sheekaysanayna ma anficayso. jaamacaddii markii dhammaatay isaan jaamacadda lagu wada dhameeyey saddexdii gabar kale waa la guursaday, iyadii laakiin lama guursanin. saddexdii gabar oo isdhihiisa waa ka qurxan tahay oo nimanka aan la hadlaynin oo isgaagaabin jiray, saddexdii gabar ba ilaahay wuxuu qadaray in la guursado. iyadii kaligeed guur la-aan meeshii soo dhamaysay. way bilowday maxaa kaa qaldan is tiri maybe shaqada markaa bilowdaa laga yaabaa shaqo fiican ay heshay, weli lama guursanin. shaqadii bilowday waxnin soo socda male, wax albaabka soo garaacooye malahan, qof kastay aragta waxoogo markii la joogo waa laga siibana. waxay bilowday marka asxaabtii wiilashii jaamacada ee la dhigay jiray inay xabad xabad u waxda marka haysaataan fiican tahay shaab wada cabi kara wiilashii marka waa la sheekaysanayeen xoogo markay arkeen inay guurguur soo samaato mid walba tartiib u siibtay way yaabtay say waxu jiraan. markii dambe waxaa sababta ay noqotay is weydiisay say waxu jiraan qof walba wuxuu kale maya waa aniga saawa nin walba wuxuu argaay markii iskuulka dhigan jiraan wiilay markii aada saaxiib u ahaayeen ay la bixi jirtay wiilashii kala dhanba insixaabay sameeyey ninkaas waduu meesha ku jiro aniga ma gelayno oo nin gabadha la baxbaxo wiil saas waa nin saas waa dabeecadiisa asigu wuu rabaa laakiin haduu qof kale meesha ku arko waa kasii baxa. ninkii waxay ku dhahan waniyo gabadhan adiga kuu soo go-day adiga aad kuu raaci jirtay maxaa kugu dhacay maxaa u guursan weysay ama maxaa noloshaada ula qaybsan weysay si wax u jiraan. wiilku wuxuu ku yiri maqal markii jaamacadda la wada dhiganay waqti dhumise ahayd uu yiri ani taas guur ima noqonayso ani waaba guursadayba ma guursatay waa guurs goor ma guursatay laba bil ka horaan guursaday yaa guursatay ani gabar waxaan guursaday oo diin leh oo akhlaaq leh oo ani waxaan u baahna qof noloshii ila wadaag ma u baahna qof banaanka ila aado shaahi ila cabo ma baahna qof noloshii ila badaago ubaahanahay qof caruurteyda hooyo u noqdaan rabaa diin iyo akhlaaq iyo wanaag iyo baraan rabaa maan ma rabi qof oo banaanka qof walbu raacday anigana ii raacday ma rabi ani waxaan rabaa qof markii guur noqoto diin leh akhlaaq taasna waa hele alxamdulilah meel kale uma socday. dhalinyartii mid ka mid ayaa gabadhii marka waa wuxuu yiri maqal walaalay runtan kuu sheega waa gabar wanaagsanaa tahay gabar qurxanaa tahay gabar akhlaaq lahaa tahay laakiin hal ceebaa lahayd aada u furfurneed nin kastani waa la kulantay nin kastani qalbigaaga waa u furtay nin kastani wuu kula sheekaystay oo wax oo kugu dhiman haba yaraata hadda ma jirto talaan kuu haya ayuu ku yiri gabadhu waxay tiri maxaa waaye talaada wuxuu ku yiri horta ninkii oo aada saaxiibku ahaydeen wuu guursaday nin kastane wuxuu rabaa inuu guursado gabar diin leh oo xijaab leh runtaan kuu sheegaa wuu yiri nin raba ma jirto maanta gabadhiisa hooyadeeda inay xijaab la-aan ahaato ama gabadhiisa caruurtiisa hooyadooda ma rabo inuu noqoto gabar niman lasoo sheekaysiyo ama gabar aada u furfuroon kale ma rabo
sida darteed waxaan kugu waani lahaa gabar wanaagsanaata akhlaaqa leedahay xijaabkaaga qaado qalbigaagana ilaahay ku xir ilaahayna u toobadkeen ilaahay subxaanahu watacaala albaabkiisa markasta uu furan yahay gabadhu waxay ku tiri hebelka waran asiintu waa mabayga qabano telefoonkii wuxuu yihi hebel wuu guursaday ahaa wuu guursaday gabaru guursaday marka waxaana ku waaninay waxaa waaye ninkaas gabaru guursaday gabar diinlahuna guursaday gabadhaas una raadinaya adigana waqtiguu kaa dhumay adigana waqtiga iska dhumisay gabadhii runti aada ay aga shallaysa arrintaas waxay ogaatay qalad badan inay samaysay ilaahay u toobad keentay xijaabkeedii xiratay ilaahay u toobad keentay ilaah waa ii jeedaytal addoonkaaga ahay ilaahayna tawaab waaye ghafaar waaye raxiim waaye markaa ilaahay u toobad keentay markasta wuu ku jecel yahay wuuna kaa aqbalaa toobada sidii ayuu markii ilaahay subxaanahu watacaala gabadhii toobo fiican ugu hanuuniyey kadibna ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey nin wanaagsan sidii ayay gabadhii ninku guursatay sidii ayayna ku toobad keentay saa ujeedaan walaalaha ayaa qaaliga oo aada u qiimaha badan bidaad gabdhaha qisada waa qiso aada u qiimo badan waa qiso waaqic dhacday wallaahi qaar ka mida faa'iidadeedaan sheega inta kalena idinka soo qora khayr allah idin siiya faa'iidada koowaad gabdhahay ku socotahay gabadha walaashii qaaliga oo qiimaha badan oo ilaahay subxaanahu watacaala qaaliga ka dhigo qiimaha u sameeyey waxaan rabaa inaan ku dhaho qiimahaaga iyo qaalinimadaada iyo wanaagaaga waxay ku jirtaa xijaabkaaga waxay ku jirtaa diintaada waxay ku jirtaa ixtiraamkaaga waxay ku jirtaa xishoodkaaga markastay gabadha isfurfurto ay niman isu furfurto wallaahi waa markasta ay qiimaheeda hoos u dhaceyso nimanka gabdhaha markii isguursadaan way jecelyihin xaaskooda inay isfurfurta laakiin markii bannaanka joogaan gabadha gabadhay ka degan tahay oo ka xijaab weyn tahay ka aamusan tahay ayay nimanka sii damqaan wallaahi taas haddaan heli lahaa waa fiicnaa lahayd laana ninka markii guur la gaaro mustaqbaluu ka fikiraa laakiin hadda markuu kula sheekaysanaya kastaan bannaanka runtiisa umalaynin wallaahi kasiro shahwo rabo inuu kuu guto markay run noqotana wuu kaa tagaa gabadhaas kaluu kaa raaca faa'iidada labaad gabdhaha lay ku socotaa saaxiib wanaagsan samayso saaxiibtaadana dumar ha noqdaan nin saaxiib ma noqdo maalintaa bannaanka u raacdid oo qiimahaaga hoos u dhigid uu ku arkay inaad bannaanka u raacdid niyaddiisa waxaa soo gelaysa meeqa nin oo kaa horreysay bannaanka u raacday ayaa soo gelaysa idan meeshaas waxay kuu noqotay marka waa soo dhacday low soo dhacday maalintaa diidi tiraad kale ma rabtaa bannaanka inaan wada baxno ma rabtaa inaan wada sheekaysan ahaa albaabka soo gargaraa udkhulu lbuyuuta min abwaabiha faamilkeygu ima soo dalbo oo gabadhiinaan rabaa markaas si official ha noqoto laakiin luuqluuqan hoosa iyo bannaanka waa sheekaysanayna meela wada bixaynaa labada qofood si aadaab ku jirta meel public iyo telefoon waa isku baran karaa iyadoo waqtiga la ilaalinayo laakiin bannaan ha u raacin haddaa mustaqbal fiican rabti faa'iidada saddexaad dhibaatada ay leedahay ikhtilaadka waaye nimanka iyo ragga markii hal jaamico wada dhigteen oo hal meel lasu keenay fasahaadkii iyo dhibkii wuu batay maxaa batay arrimahan oo kale ayaa imaadeen ninkii gabadha inuu bannaanka waqtiga aga dhumiyo hadhow markii runta la gaarana gabadha inuu maskaxdeeda ku ciyaaro bannaanka la aada shaah la qaada wiilkan fiiri bannaanka uu la raaci jiray meel walbuu la aadi jiray wiilasha kale dhan uu ka kaxaystay caqli macaani hadal macaan waxunbuu u sheegsheegay runta markii la gaarana muxuu yidhi maya ani waxaan rabaa gabar ilmihayga hooyo u noqoto oon ku aamini karo caruurteyda diin ii barayso xijaab ii barayso wanaag ii barayso nafteydan aan ku aamini karo subxaana allah gabadhaas markaa la socotay marka maxaa saas ugu fikiri weysay maxaa ugu caqli celi weysay nin dabiicadiisa saas waaye waxiisa markuu helo wuu kaa tagaahe iska ilaali faa'iidada shanaad qofka markuu ilaahay isku xiro albaabyada khayrku u furay kama anta kariim yaa rabbi dhibaato markii kugu dhacdo kariimka isku xir raxmaanka isku xir allaha ku jecel isku xir markaa isku xirtid albaab walbo wagu furaa gabadhaan markii xijaabka ka tagtay dhinacii kale u aaday dhibaato iyo walwal unbe waxyar macmacaan raaxa raaxa waxyar inaa heshid waa laga laakiin raaxadaas dhibaataa ka dambeyso laakiin maalintii xijaabkeedii xiratay ilaahay isku xirtay qalbigeeda ilaah u dhiibtay ilaahay wax wanaagsan ayuu ugu bedelay nin wanaagsan ayuu siiyey qalbigeeda ugu dejiyey walwalkii iyo murugtii iyo dhibaatada ay ku noolood way ka soo baxday idan dhibaato kasta waxaa kaa saaraya waxaa waaye qalbigaaga ilaahay inaad ku xirtid qalbiga waa boqor boqorkan haddaad boqorkaas u dhiibtid nolol wanaagsan ayaa ku noolaanaysaa ee boqorkan boqorka kale u dhiib
ducadana badso khayr allah ku siiyo faa'iidada lixaad iyo todobaad sideedaad sagaalaad iyo tobanaadba adiga laga raba khayr allah ku siiyo soo qorbakhil ha noqono jazaakum allah khayran baraka allah fiikum ilaahay dartiisa idin jeclahay waa inay jumcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u macaan ilaa jumcada soo socota la gaaraadin waxaa laga rabaa ku inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid ku camal fashid walaalaha kalena usii gudbisid ha iloobin soo video kasta oo isid meesha jaraskana click ka siisid allah ku barakeeya jazaakumullahu khayr baraka allah fiikum ilaahay dartiisa idin jeclahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.